ام ال أنا جسد حقوس آخر قوس عمل عماشين في جوجنا مدم الشمال ما أو جرمة إحنا مهرين بدك أنا ودنا وأنا كلا كا وابحنا وجدا مركا إلا حد نوح نوع ما ذي ملا جودي جو حلم جا عالم مدحينها الدولة دير الشبيلة مدن على عبد الله حسين قول لا بقى يا ما أنت بالله بي جرمة دي أي كسر بتبادين يا البقلال قويس ويلي كو جدون سن goobaha dadadka fataada ee wabiga shabeelle uu ka sameeyay magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafadaha Buundweyn iyo Howlwadaag gudiga ayaa soo badbaadiyay boqolaal qoys oo ku xayirnaa xaafadda Howlwadaag gaar ahaan laanta tiimka talyaaniga iyo sidoo kale xaafadda Buundweyn kuwaas oo aan helin wax gurmada oo afartii habeen ay soo dhaafnay ay socdeen dadadka fataada halkaas ku godoonsanaa aniga saddex qoys iyo afar qoys amal ameeshan ku joognaa mudan shamaal mood wax gurmada ehna ma helin dadka aanu dhan waana kala ka waa baxeen oo u jeeda marka ilaa haddana wax noo imaaday ma laha waxaan dalbanaynaa anaad masuul ma lahay biyo ma lahay koronto ma lahay hadii uu ina sawir iska qaado iska ka caalama raw laakiin in uu gargaar degdeg ah wixii la heli karo uu nolosha ilaa wax idii badbaadiyo baashan iga saar meshay wax aan helin ma laha sidee waa go'doona la ahay wax iska warqaba ma dadka badan waa baxeen xaafadda aan kaliya ku jiro ana iyo qoyskeen iyo ilmihiin iyo bisaa ku jiro walaalayaal waxaan codsanaynaa annaga meeshaan biyahan ku go'toonsanay waa u jeedin waxa biyahaas ku jiro waayeelo cuuriyaan haddaw ilaahay ku diidin wax walbo waxaan u baahanahay gargaarka degdega inaa wax noola qabto sida ugu dhaqsi badan wax noolagu qabto hadda biyihii aan dhex taaganahay dad badanna waa ku go'toonsan yihiin meesha ina laga soo bixiyo sidoo kale kormeerka waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirish Shabeelle maamulka degmada Baladweyne iyo mas-uuliyiin kale wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirish Shabeelle xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow ayaa dhankiisa tilmaamay in wili ay wadaan dadaal ay wax kaga qabanayaan xaaladaha ka taagan magaalada Baladweyne dhammaan ummadda Hirish Shabeellena waxaan leeyahay cid allaale cidii maanta wax ku dhaanto wax la bixi karta xabad rooti baa allaha ka dhigay inay maanta dadkan dhibban ay ka qayb qaataan hay'adaha dhammaan runtii waxaan ugu baaqaynaa iyagana samafalka ah oo waqtiga runtii dhibaatada aysan jirin wax bixiyo maanta inay ka qayb qaataan oo dadkaas wax allaale waxay la qaban karaan gurmad inay la qabtaan ayaan ugu baaqaynaya ka wasiir ahaan wasiir ku-xigeenka yacni caafimaadka ahna kusimaha wasiirka runtii shalay ilaa iyo xalay howlo badanoon ka wasaarad ahaan u wadnaa jirtay ayadana oo runtii tiimamkii aan amarnay in meel kasta wax laga qaban karo wax la geyn karo runtii la geeyo daawa weliba xilliyadan oo kale waxyaabaha aadka u dilaaca waxaa ka mid ah cudurro badanaa ka mid ah sida hadda meelaha qaar waxaa aad ugu dilaacay wax la yiraahdaa baashan la yiraahdaa malaariyada oo runtii iyo jadeecada runtii ay meelo badan ka dilaaceen xogayaha guddiga xildhibaan cabdi fataax cadow iyo sidoo kale maxamuud shaacale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo sidana qayb ka ah guddigu magacaabay madaxweynaha Hirish Shabeelle ayaa dhankooda tilmaamay in xaalad murugsanay ka jirta Baladweyne ayuuna baaq u diray dowladda federaalka boqolkiiba toddobaatan dad bixi waayaa jiro marka annagu waxaan abiil u diraynaa ilmaha meesha ku xanuunsan yihiin adeeg yaraa magaalada meel ay uga doontaan malaha hooyooyin waayeel ah aabayaal waayeel ah inta way ku godoonsan yihiin halkan waxaan rabnaa si adag aan u leeyahay ama aan rabaa inaan caddeeyo maanta biyaha halka ii maraya waa ujeedaan waxaan codsanaynaa in loo soo gurmado oo sidii loogu imaan lahaa loogu soo gurmado hadday doon tahay iyo hadday baabuur tahay iyo hadday cagaf tahay wixii lagu bixin lahaa dadkaas inay helaan waa kuwa hadda dhabarkeena ka muuqda kuba horteena ka muuqda intaas waxay ku dhex go'doon ku yihiin biyaha dhexdooda ku jiraan waxaan rabnaa si dadkaasi loo badbaadin lahaa ilaa wax badbaadiyo loo samato bixin lahaa in la helo doomankii in la helo gurmadkii gurmadkii markii waa far badan yahay sida horeba loo sheegay runtii dad badanaa baxay oo banaanka jiro waxay baahidooda ay tahayna waa la yaqaanaa rooba ku da'ayo qorax ahayso dadkan hadda guryahooda ku jiro biyihii ku dhex jiro waa ayagana waa biyihii la nool yihiin biyahana wax walba waa laga filan karaa oo biyaha xataa bahalaha ku jiro bahalkana sidiisaba meeshii waxoogay banaan ah oo ku badbaadi karo imaana dadkii iyo bahaladii marka inay meel banaan isugu yimaadaan
أي إيمان يسوع قدومي كحجان كجدي كقرمة كفتاهها أهنا بقسمها قدوميها وزير كوزارة أمن وجودها الدولة هرش بالله محمد عبد الرحمن غير أياش جاي إن حالات أدق أكدر سبلد وين وحوف رأيها إذا جرجرك إن سيد ورخصيها بدن أي كي قريب غتان وجرين داد جرين تدك الجودان كوجرة سيد إديم مقطوحان إن دين كوعرقني داد وايل حوين يعرور سوجرة أو كوجا أدون صن حافظها تاسو كنتي بي بحد مركي هريريسي كبيحي وين غريهودو واي بيها وبيئات أفر بدن ميلها قار قف كأي قرن عيان وانا ميلها قار نبيه حوجن أوضت كتورة واي مركدات كحنوسن إيو وايل كي عرورتي والقول ديرون واي إن الأحمر سيو سأصدرت الحالة ده صار مركي ساكي إن سوق قرتي نحوصه بحناي إن aan soo xaqiijino insha Allah waxa rajaynayna gudiyada hoose ee naga hooseeyo arimahan had naga la shaqeyn doono loo xil saarayo in sida u dhaqsiyaha badan leh ama groupki ama teamki oo degdeg ah emergency or rescue team ka aha in ay soo gaarsiino sida u dhaqsiyaha badan leh oo halkan looga saaro dadka ku go'doonsan meelaha kale waxa ogtiin dooman in loo diray oo shalay ilaa xali soo daablaynayay meelaha dhimanne doomanka maadaama ay ugu yar yihiin waxaan rajaynaynaa in la soo kordhin doono sida u dhaqsiyaha badan leh meelo badan oo go'doonsan ay dadka lagu soo samato bixin doono waxaan rabaa in aan xoojiyo wasiirada igu horeeyay meeshan baahi badan ka jirto baahida ugu badan waxa waa dadka in u baahay marka koowaad in biyaha laga saaro marka labaadne in maxaa la yiraahdaa qof gurigiisa ka baxay oo wixii uu haysto gurigiisa uu soo tagay dabcan wuxuu u baahan yahay baa la dareemi karaa sanad walba ne dhibaatadan soo noqoteen insha Allah waxa rajaynayna in uu xal waar loo gaari doono markii hay'adaha waxa amreena sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay u soo gaaraan magaalada Baladweyne oo ay dadka caawiyaan Ilaahay baa wax caawiyo sidoo kale wasaaradaha ku shaqada leh hadii ahaan leed wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha lamidka ahba waxa ka cusaneynaa hay'adaha shaqo wadaaga la ah inay sida u dhaqsiyaha badan leh yaani u wacan oo si degdeg ah dadkan loo soo gaarsiiyo daawada iyo biyo nadiif ah waxa ugu daran waa daawo biyo nadiif ah iyo cunto iyo hoy inay helaan Cabdi Shakur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne.